doorashooyinka soo socda waxaad ogtihiin 2016 inay qorshuhu ahaayeen laakiin markii dambe oo aan anaga dareenay waxaan u bixinay insha Allah election inay tahay oo aan qorsho ay ku jihaysan tahay san jirin haddana waxay gaartay 2017 ay gaartay marka waxyaabaha aan marka rabno inaan ummada ay aan u fasirno waxaa kamid ah qabyo waxa loo yaqaan qabyo qabyo waxay aan annaga markaan axsaab ahaan u fariisana ama xisbiga midnimada ee dimuqraadiyadda maadaama uu xasan sheekh yiri qabyo tirba ii dhima wax qabadkiisina aan ogeynay waxaa noo soo baxda inuu ula jeediyo hantidii qaranka anoon weli aan dhammaysanaa waqtigu iga dhammaada marka waxaan rabaa inaan qabyo tiro dhulkii dowladda inaan iibsado wixii ka haray haddii la yidhaah dhinaca kale qabyo wax baan dhammaystiraa nin wax qabtay ayaa wax dhammaystira oo wax u dhiman yihiin soomaaliya marka waxay u muuqataa marka dhulkii dowladdu ay lahayd oo gobolka baraandir ku yiillo caasimadda ku yiilla waxaad ogtihiin in kulli la iibsada loona iibsaday arrimo siyaasadeed awgeed iyo ku takrifal iyo hanti aruursasho taasoo xatooya xoolo dadweyne qodobka ahoo soomaaliya oo ku qaban doono mustaqbalka waxaan rabaa inaan hambaliya idhaahdo qodobka labaad doorashada si kastaba ha ku dhacday labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka sare annaga maadaama aan u baahannahay inaan samato baxno ummaddaani ay samato baxdo marka waxaan leenahay ka xisbi ahaan xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda waa soo dhoweynaa hambaliyaana leenahay maxaa yeelay si kasta ha ku timaado wax kasta oo dhibaato ummadda ku ah ama ciilqab dad ku rida ha ahaato laakiin danta guudaan ka aadayno maadaama maanta aan annaga marayno marxalad adag oo samata bixid ummaddaanu u baahan tahay iidana waxaan leenahay hambaliyo doorashadaas waxaan leenahay baarlamaanka waan u hambaliyeynaa waajibaadka laga rabana inuu guto ayaan ugu baaqaynaa oo isbeddel uu sameeyo oo ummadda soomaaliyeed hoggaan cusub oo karti iyo ammaano leh ay u doortaan si ummadda soomaaliyeed ay kalsooni uga heshana rajiimka hadda jira inay meesha ka saaraan.